السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن ميلك استو اجوك تو حن لي سودو هذا قلبي فرن اي قعمو فرن اي وجي فرن اي ولالتني مك سودو هذا لايك تي شير تو حي اي كيسا دحنت صباح نمدن ساكا اسارن اي اندريما اي كليغي نكون انت عقلي غير الى دريميسو ان شاء الله باذن الله الكريم ساكا وحن عادي دونا وان لح اي توبان كم مي ساكا وحن سعد على اختر الصب iyo warqadii la ii dhiibay daraad u bofaysunka ahaa dabcan daraad si fiican umayda arkin warqada ugu faysunka waa tana oo aan dhakhtarka ugu socdo waa taasan warqadii isbitaalka weyne aa kahana waa kaasan insha allah biidni illah alkariim ii soo duceeyo ilaahay inuu guul iyo wanaag iigu soo dhameeyo cunugana عافيمات صراع إلى إيسي إن شاء الله بإذن الله الكريم مرة بعد يمر سد حاب حد يقعد صناعة دعو إن إيسو دعي سام لايك تيشيرتنا من لرينا غير سينا سام وحن لي هاي مدحونا هذا الصومالية هنبلي مرك كواد مرك لبعد نوحن لي حلك أبقادي الله كوفوزي ومد الصومالية نمت بعليا dowladda Soomaaliyana mid baan leeyahay ummada Soomaaliyeed mid baan leeyahay aniga markii hore oo la tirtamay wareega koowaad hididiilo iyo farxad iyo niyad sami badan baan qaban waxaan islaaha kulli waji cusub unba iman doono laakiin markasta aniga xabsa ka ahaan way ii sinaayeen midna nin jeclaysi kuma wadan midna nin nacayb kuma wadan wajiyo cusub baan rajaynayay markii afar isugu soo hareen markii shan isugu soo hareen madaxweynihii hore dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore dalka Xasan Sheikh Maxamuud ilaa afkayga been ka reeb madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii Puntland Deni markii isugu soo hareen aad baan waxaan u rajaynayay in ilaahay soo celiyo madaxweynihii hore dalka niyad ahaan ma taageersanayn laakiin markii aan shantaas musharax arkay baan waxaan niyad iska iri ilaah wadan farmaajo weyno khayr bal noogu dhiib khayr hadan weynana Sheikh Sharif Sheikh Ahmed noogu dhiib intu wa madacin madaxweynaheenni kale ee sharafta iyo karaamada ciisiga lahaa ilaa sharafta iyo karaamada ciisiga inaga dadka ka qaadna moqtiin lagu haynu ku dhignaa ilaa hadda social media waxa is dhex ordaya good baa la galay kan baa la galay kara la galay war wixii tagay waa past way tagen already madaxweynahan waa la arkay waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aantiisa iyo wax walba uu yahay madaxweynahan waa la arkay horaa loo soo arkay shantaas sano tagtay afar sano iyo intuu ku darsaday way tageen hadda waa madaxweyne jadiid ah oo cusub hadda yeynaan degdegin dalka Kenya kusoo duuleysa Imaaraad baa kusoo duulay Hebelow baa kusoo duulay cadow baana qabsaday Hebel baana qabsaday cadow horta inama qabsan cadowna iskamayna kicin waa nin Soomaaliyeed kursiga shalay uu soo maray maantana nasiibkiisa siiyey nasiibka u heeliyey iyo waqtiga u heeliyey maantana aynu ka dhursugno waxaa laga yaabaa wixii uu shalay khalday ma khaldami horta waa ilaahay waxaa laga yaabaa wixii uu shalay khalday in uu maanta dib u saxo sababtoo ah aniga maanta hooyada ah ee tusaale ahaan ana isu soo qaadanay mar doonaa inaan qof bilaa aadan ku xadgudbo in tusaale soo qaato aniga shalay hooyada ah khaladkii ilmahayga lagu qaatay aniga ayaa sabab u ahaa because of aniga ayaa tan guriga ku xiray baxay oo xawaalad aaday oo lacag soo diray idi xawaalad aaday ma dhihin jeebkayga ahayd reer baa ii lacag soo diray lacag soo diray oo wiilkayga aad shukura bisaan lacag u diray iyo awowiisa xamar joogay oo gobol u baxayeen khasab iguma ahayn inaan ilmahayga intay soo kacayaan sugaan waa awooday laakiin wixii waxa ii geeyay dhalinyaranimo
iyo wixii ka fiirsasho la-aan. Haddaan aad uga fiirsa la markaas niyadeyda waxaa ku jirta hooyo qalan baa tahay, cunug sanad 9 bilood jiro ayaad haysataa, aad ayuu u culus yahay. Cunugan kala dejin buu kaa rabaa, labadaba inaad dejisid. Warwacdaa wiilka weyn banaanka u dejisid, ka yar haddana inaan soo doono waayo, qof ii ilaalinayo ma jirto. Cunuga albaabku ka bixi karaa, wuu iga carari karaa, dee hooyo keligeeda waad dareemi kartaan. Kindafaaginkina guri liftile maan deganayn oo wiish leh, dabaqa koowaad baan deganaa. Kindafaaginka intaan labada wiil saaro, labadii kindafaagan ee isku raarka ahaa, intaan labada wiil saaro ma dejin karo xoogaas melihii hooyo qalanbaan. Markii ilmahayga la iga qaaday, 10 ayay ii noqotay, waxbaan ka bartay. Maanta wixii aan bartay beri kuma dhici karo, because of maanta haddii ilaahay cunug isiiyo oo ilaahay ii daayo ama ayaka mid ka mid a ilaahay ii soo celiyo, anoo xanjeerku saa iigu xiraya inaan musqusha la galo, musqusha haddaan qubays u baahdo, xataa in aan albaabka hortiisa cunuga intaan faaginka ku xirto aan hor dhigto ma ahani, uma malaynaayo in aan keliyay xataa musqusha geli doono. Sababtaas maxay tahay? Khaladkii dhacay baan wax ka bartay. Ilmihii baa laiga qaaday, labada ahaa, kii dambu aan dhalaa laiga qaaday. Aad baa la ii cunsuriyeeyey, aad baa la ii dhibaateeyey, aad baa dhibaato xun iigu dhacday, aad baa mujtamaca Soomaaliyeed ee quruxda badan ee aniga ama aan ka dhashay ama dalka ila jooga aan midabtakoor gooniyo ka noqday. Wadada markaan soo socdo ama meel shaqo tago ama meel kale aan joogo si aan dadka kale loo fiirin ayaa la ii fiiriyaa, sababtoo ah ayaga waxay aaminsan yihiin in aan ahay naagtii ilmaha laga qaatay oo ayaga aan ka hooseeyo. Laakiin ayaga kama hooseeyey, anna waxaan aaminsan, waxa aniga aaminsan, wax laga aaminsan yahay maaha, waa wax adiga aaminsantahay. Aniguna waxaan aaminsanahay naagna inaysan meesha aan joogo maanta joogin, naagna maanta meesha aan gaaray inaysan gaarsanayn, naagna maanta inaysan maxay ahayto aniga dhinacayga soo istaagi karin. Marka taasi tusaalaha idinku filnaato, waxaa laga yaabaa madaxweynaha dalka ee cusub ee hadda la doortay inaynu horay inagu dalkii ka habaarno oo dhaan dalkii baa hog ku dhacay. Imaaraad baa hadda dhulka badaheena qaadanaya, Kenya hadda lagu soo duuleyso, Kenya duqeyma bixinayso, waa waray Maxamed Cabdulaahi waa weyne. Maxamed Cabdulaahi aniga shalay markii kursigaana waxaan ku fariistay 3 saac oo subaxnimo, 9 subaxnimo, xalayna waxaan ki kacay 6 saac oo hameennimo markii ay dhamaatay, ama 12 hameennimo. Markasta niyadeyda waxay ahayd, ilaahayow kii khayrku noogu jiro noo door, kii sharno ana ama farmaajaada ama mid kale ha noqda ilaahu naga qabo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamin, waxaa laga yaabaa farmaajo duud xataa doorashada kusoo bixilaa inay shar ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa kuwa kale oo la tirtimaaday soo bixilaa inay shar ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa kani hadar inuu khayr inoo yahay. Aniga waa ogtihiin oo qabiilkaygana maa cidna maaha, anigana qabiil maba aaminsan, anu calankaas aaminsan, anu hooyad ma laga qaataana. Maanta xasan hadduu ii hadlo oo safaarad dalkayga dalkan aan hadda joogo u sameeyo, inkastoo qunsul leeyihiinoo markii farmaajo xilka qabtay ee Austria qunsul ka furatay xerad xaalane dhexdiisa, haddana aniga ka xabs ahaan, safaaradna ay noogu dhowday midda Belgiumka noogu dhowday, aniga ka xabsa ahaan calankaa hoostiisan joogaa dulmanana waana calankaasaana dulmanaa. Maantana aniga ayaa waxaan idinka jeclahay, ama qof kasta oo Soomaali ayaan waxaan ka jeclahay madaxweyne caadil ah oo inta qurbaha ku dhibaataysan iyo inta qurbaha ku kurbaysan iyo inta qurbaha ku xanuunsan iyo inta qurbaha ku xiran iyo intaba isu soo ururiyo. Laga yaabaa hadalkaygu inuu qoonsi kuu noqdo, laakiin waxba ha qoonsanin. Aniga horaan idinku sheegay, shalayna waa idin sheegay, waxaan idin iri aniga ninka hooyaday guursada waa adeerkay, dowladda Soomaaliya ninkii qabta gar iyo gardarraba waa madaxweynahayga. Because of dowlad xun waxaa dhaanto dowlad la-aan, waxaa dhaanto dowlad xun baa dhaanto, dowlad la-aan waxaa dhaanto dowlad xun. Ninna aniga cadaab ima seexinayo, ninna aniga janno ima seexinayo, ninnana aniga shalay ima aqoon. Xasanna kabiisa igama aqoon shalay markuu joogo markii ilmaha la iga qaatay bay ahayd. Farmaajana kabiisa igama aqoono markii ilmaha la iga qaatay, wiilkayga dambe la iga qaatay isaa joogay. Maantana mid yaqaana ma jiro. Ee ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad wanaagsan, Allahna siiyo caadil ah, dowlad wanaagsan oo caadil ah, dadkiina dhinac ka raaca, farmaajada khayr u tahay
مرك لبعض يمر ستحاد بصون غنية وعفر سنة حدير وحاين لدورتي حلو ندور شكل أم بالجلية حدو صون غدن الحمد لله شربي ماشي حسن جي فرماجة دولة كسي ودي ما انت ماشي فرماجة يعني حسن بدولة كسي ودي دونو نو حافيلين اني شلي حافظ ديدا dadku buugaag iyo qalmaan baa la qaatay waxbaas loo qoraya anigu gurigaana ku dhex daawana aniga maamooyin kale iyo wax ku dhex daawaneene aniga unba cadaalad ahaa wallahi billahi tallaahi aniga unba cadaalad ahaa wallahi ana qalin u qaadan oo xarf u xariiqin oo ay danteyda ahayn markii dambe banaanka rabeynaa un baxee hal saac baan seexday markaasaa haddana damcayna aan baxo bixitaanku ii suurtageli waay mar dambaan haddana baxay waa soo jiiray iyadoo weli la fadhiyo la daawanay doorashada la daawanayo sababta aniga dan iigu jirtay ma jirto dan iigu jirtay inaan iska fadhiyo ma jirto inaan dan hayga raacdo dalkaygana u duceeyo dalkaygana waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraale iyo bashbash midda labaad waa la doogi doonaa yaan la dacaroon madaxda inagaa lagu uga dhigno madaxda xilliga wax noo qaban lahayd inagaa mucaarad ku noqono inagaa madaxda waa la karaameeyaa qofkan madaxweynaha ah karaamo buu leeyahay qofku markuu madaxweynaya ana waa inaad karaameysaa madaxdeena aynu karaameyno xasan shalle waynu aragnay maantana waa madaxweyneheena ilaahay baa inoo dooray aynu la shaqayno karaamuu leeyahay cisi buu leeyahay sharaf buu leeyahay wax walbuu leeyahay waa qof bini aadana oo insaan ah waana madaxweynehe gar iyo gar daroba anugu waan taageersanay waana u hambalyaynaya kii yimaadana waa taageeri lahaa midka hadda joogana waa taageersana qabiili ma qaadin cid wejigayga maxay ahayd weji xumo ma kala dhiganin alxamdu lilah rabi caalamiin wada maanta iskale aad baa idin wada salaam alxamdulilahi peace and love aad baa idin wada jeclaa dhammaantiin asalaamu calaykum.